بسم الله الرحمن الرحيم دلك الرئيس مالا نادي يد بنو سلام إياه ما أنتو عن شعلي سن لهاي إن كاه هذلو هالموضوع أو إن بدن أي شقدي هذا لهاي دولة نمد لهاي لكن هاد مودين وحياة فر بدن أو كلاي أو إسكا هو سي أي نكجا مشغولي دولة دو أي كجا مشغول شيء أقوين هن كدل كا شو جا وكجا مشغولي شام عضها فرها بدن يدل كتشرع أي كجا مشغولين هولو وضع لها لكن دولة دو هجان وهاي oo meelaha umada laga qoodiyo maskaxdooda laga qoodiyo ee indhaha loogu furo inta badan lagaga hadlo marka bedela maxaa hab fikirka waxaan la ilaahay psychoanalysis umada bedela oo garansiya meesha ka yimaadeen iyo halka uu socdaan iyo waxa la maagin yahay garansiya oo la socodsiiya wadciga marka jira dalkoogu ku jiro iyo waxa ku xeeran arrimaha ku xeeran ee mandaqada ay degan yihiin iyo guud ahaan gobolka ama si ballaaran maadaa inuu eegnaa adduunyada inteeda kale waxa la yidhaahdaa mawduuca public relations baa la yidhaahdaa waxa weeyaan xiriirkii dowladdu iyo dadka ay wada sameeyaan ee isfahamka noocaasa lagu sameeyo marka hadday mashaariic dowladdu fulinayso haddii ay siyaasada fulinayso inta badan halkay ka imanayaan ee halkaasay noqonaysaa oo dadkii oo maskaxdoodu kor loo qaaday oo yaqaana xaqooda yaqaana xuquuqdooda yaqaana waajibaadka saaran yaqaana halka loo socdo yaqaana halka ka yimaadeen taariikh ahaan ayaa isla jaan qaada marka public relationskaas waa inaga maqan yahay wasaarado dhowra u samaysan oo shaqadoodu ay tahayna waxa qabtaan laakiin waxay kaga mashquulaan howlo kale oo inta badan iska siyaasad loo kala ayaynu dhammaanteed ma ku mashquulay dowladnimadii nagaga mashquushay nidaamkii axsaabta badnaa uu ku mashquulay hadday mucaarid yihiin iyo hadday muxaafid yihiinba jaamacadihiina ay ku mashquuleen dadkeennii dheergaradka ay ku mashquuleen waxaad moodaa un inagu inaynu adduunyadoo dhan isku aragnay waxaynagu xeeran iyo waxaynaga shisheeya iyo waxaynu ku jirno aynaan qiimeynba karayn marka taasina waxay sababaysaa oo aakhirka ay keensanaysaa inaynu dhibaato iyo gudeer ku dhacno iyo hoodaan weyn oo aynaan sinaba uga soo bixi karin arrinta aan ka hadlayo waxay igu kallifay maanta waxaan dhegaystay shalay b b c da oo baraha bulshada iyo meelaha kale websiteska kale ee somaliland dadka way leeyihiin ay aada u faaqidayeen oo lagaga hadlayey afar nin oo laba ay ka tirsan yihiin dowladda somaliland gudoomiyaha baarlamaanka somaliland ahna gudoomiyaha xusbiga wadani iyo wasiirkeenna madaxtooyada oo labaduba ay somaliland ka socdaan oo qarannimada de somaliland bay ka socdaan idaacadda b b c da ayaa casuuntay oo siyaasadeeda la yaqaano marka qeybta soomaalida ay noqonayso siyaasadeedu ay caddahay oo aan marnaba danahayo masaalixa somaliland aan ka shaqayn laakiin intaa cakiskeeda ka shaqayso somaliland qarannimadeeda inay jabiso ama buriso ama beeniso waxyaabaha wanaaga ah ee somaliland ka socdaan ay qariso waxaan macno badan samaynayno oo aan xumaan ahayna ay faafiso isla markaana ay barbardhig ku samayso somaliland iyo stateska ka samaysan muxuu ahaa soomaaliya oo qadiyadda siyaasadda maanta somaliland ay isku hayaan iyagoo isbarbardhigaysa ama puntland ama somaliland ama kuwa kusii hooseeyaba isbarbardhigaysa isla markaana indhaha ka qabsanaysa qadiyadii saxda ahayd iyo taariikhda saxda ah in labadan gobol ay xilli ahaan jireen laba gobol oo taariikhdoodu ay kalgedisan tahay laakiin isu yimid oo taariikh iskumida samaystay sanadii 1960kii soddon sannadood isku jiray ama kob iyo soddon sannadood isku jiray deetana waxba ka hagaagi waayeen hawshoodii deetana kala noqday taa way iska indha tirtaayo burburkii soomaaliya iyo disintegration and fragmentation of the somali people ayay ka dhigtaa inay waxani ku yimaadeen oo xaqiiqda inta badan daahbay saartaa taasay igu kaliftay marka bal waxaan doonayaa inaan la hadlo dadka reer somaliland maantoon u sheego qodobo ilaa iyo toddoba ah oo somaliland ay soo martay oo muhima inaynu halkaa ka duulo oo psychoanalysis keenno ama sidaynu u fikirayna ay halkaa ka dhaqaaqdo si aynu markaa u garanno waxay naga qaldan iyo waxay noo saxan iyo wax walba waxaad ila garanaysaanna weeye laakiin xasuusteeda ayaan idin siinayaa insha allah waxa ay somaliland soo martay kow culays siyaasadeed oo farabadan baa ku yimi halgan dheer bay soo gashay waxay kasbatay dagaalka noocaas waxaa la yidhaahdaa war on liberty baa la yidhaahdaa muddo ilaa kii bay kusoo jirtay kaa way ku guulaysatay dagaalkii halganka way ku guulaysatay waxay yimid markaa dagaalkii nabadda lagu sameynayay waay waxaan waa halgan wey halgankii nabadda lagu sameynayay baa yimi
تان وي كو غوليستو شرركي كدعي بورما اي برعو اي بربرا اي شيخ اي هرغيسي دمان وحاين كوان نبادينا او مشروع اه ان امدن لوالا ليو لنبادينا ايو ايو كدعيين واحد شر انتا دينا سعودية قناو لغو غوليستي ان قرن مدالا ديسو استيت بلينك ان الله سمعيو aya lagu guuleystay yadana oo loo adeegsanayay markaas ay taas u soo gasho in la sameeyo wax la yiraahdo formation of functioning governance ciidanka hubka laga dhigo demobilization la sameeyo ama disarmament la sameeyo ama la sameeyo reintegration hadana dib hal isu dhex geliyo oo yagii dib hal loo qarameeyo oo qofkii banaanka markii hore taagnaa qoriga sitay dadka leenaya dadka dhacaya dadka boobay inta la soo qabto dib dejin lagu sameeyo dib wax loo qarameeyo qarankii ha waadeego dowladnimada sidaas ayaynu ku keenay ammaankeeda mashruucaas mashruuc aad weyn buu ahaa waynu ku guuleysanay mashruuc weyn oo ballaaran ayaynu adduunyada weliba inaga caawin baynu ku guuleysanay mashruuc weyn oo ballaaran oo kaka weyn baa jiray oo isagana aynu ku guuleysano waxa weeye mashruucii in cashuur la ururiyo oo ummadda cashuur laga qaado intii wax haysata laga qaado oo ay waxay shaqeeyaan maxa la yidhaahdo internal revenue noo shaqeeyo internal revenue and customs way noo shaqeeya oo aynu marka sameyno national spending ciidankii mushaar la siiyo shaqaalihii dowladda mushaar la siiyo madaxdii dowladda waxoogaa mushaar helaa si ay shaqada iyo hawsha dowladda ay qabanaysa u socoto way dowladdu public projects bay qabanaysaa oo dowladnimada maalin walba waxay u socotaa wax weyn in dhaqaale hesho ay ku badbaado ayaa loo socodsiinaya marka mashruuca weyn ee dhinaca ururinta muxuu ahay internal revenue-ga oo dadkeena ka imanaya iyagoo waxba haysan oo qaxoonti kasoo noqday ayaabaynu ku guuleysanay tabarucaad bay sameeyeen dadkii markaa masaakiinta ahay cashuurta laga qaaday kuwii dhisayay xabadda u dhex joogay walaalaynayay dagaalka faraha badan aynu kusoo jirnay nabad samaynta lahaa ee halginka lahaa ee qarandhiska lahaana iyaguna mushaarna may qaadan jirin badidooda inta waxay waalgameeyeen waa somaliland bay ahayd laakiin maanta mushaar wanaagsan buu siir ku qaataa wuxuu ku dhex fadhiya dhowr milyan oo dollar bay wasaarad walbaaba ku fadhidaa sanadkii isagaa rangareeya wax badan oo lagu qabto horumarini ma jirto waynu ognahay markaa wasiirku waa ka ad arkayso dadka aada buuga koreeya maalintii waxaa laga yaabaa inuu 10 qof 20 qof 50 qof 200 qof 500 qof uu casuumo oo kaba badan ba mushaarka isaga u qoran ka badan marka taana insha allah waynu hagaajin doonaa dagaal adag baynu ka geli doonaa in la niyad jabo maaha xaalada ka adag musuqmaasuqu waa wax lala dagaalami karo laakiin ammaan in la sameeyo dagaal iyo halkan la galo xorayn la galo oo dowlad la dhiso oo hubkadhigis la sameeyo dib u qarabayn la sameeyo cashuur la ururiyo howlahaasa ka sii adag musuqmaasuqu wax weeyaan waa dowlad wanaag waa wax la samayn karo kuniyad samaada waa la samayn karaa waxay u baahan tahay oo keliya hogaamiye adag oo diyaar ah oo qalabkiisii sita oo fahamsan waxa somaliland ka qaldan fahamsan dabeetana diyaar u ah inuu saxo isagoo adeegsanaya ciddii la sixi lahayd iyo fakerkii lagula saxeeyey isagoo adeegsanaya marka waa wax laga gudbi karo weye taasi horumarku halkaasuu ka yimid waxay mashaariicda aan kasoo sheekay buu horumarku ka yimid lacag baynu samaysanay calan baynu samaysanay markii dambe dimuqraadiyad baynu samaysanay waxaan waa mashaariic waaweyn hadda waxaynu ku jirnaa economic developmentkii oo ah in employments la sameeyo la shaqo abuuris la sameeyo howlaha waaweyn baynu ku jirnaa marka somaliland guulaha intaa leegay soo qabsatay bbcduda way dafirtaa ma sheegta dee meelna kuma sheegto waxay agdhigaysaa in dadaan intaaba soo qabsan ama laga soo caawiyay muqdisho ay ogtahay xaaladeedu inay ku jirto xaalad adag ayaabay soo saartay bal 25 sannadood ama 26 sannadood ku dhawaad ay somaliland hawshaa soo waday bal dhinaca kale muqdisho maxaa ka dhacay aynu isweydiino dhinaca shan waxaa ka dhacayay maanta muqdisho xaalada ay ku sugan tahay maantada markaynu qiimeyno waxaa la yidhahdaa dynamic baa la yidhahdaa ammaankayga ma maamusho dhaqaalahaygana ma maamusho adduunyada oo gargaarayso oo caawinayso lacaga la siinayo ag joogto oo intaasoo base ka samaysatay oo nabadgelyada lagu sugo oo ciidan shisheeyo dhowr 20,000 oo diiwaan gashan ay joogaan oo 30,000 oo itoobiyaan oo aan diiwaan gashan ay joogaan oo kuwa kenyaata iyo ilaa 8,000 lagu sheego diiwaan gashanay aan diiwaan gashan inay joogaan oo intaasoo ciidan isugu yimaadeen iyadana waliba ciidan loo dhiso ilaa 25,000 oo ciidan haysata ayaa haddana ammaankii ilaa hadda aanu sugnayn oo aynay cashuur ururin karin oo mashaariicdii dowladnimadu ay lahayd oo dhan ay ka radan tahay oo xafiiska yar madaxtooyada fiila soomaaliya laiskugu taga inta kale ammaan lagu heli karana waa qof taga xalanayo aga u xidhan muxuu danaha shisheeyaha iyo wadamada shisheeyada oo u xidhan nabad baan idinka caawinaynaa leh haddii maanta laga baxana waxaasoo dhan way burburayaan hadda intaa la sheegayay iyo waxaa la hadalaya
ما حد جسن كان ما تضيل لقى بحه قارب بعض مغشين فر بدن ولا ها فرماش هدول ما جته فرماش هدول ماشي يمادو عيدك يتوبيان كان بحه هدول يتوبيان كمان تبحه سدح ستيت أو الستان أو إذا هو مملوك بلاديو ريجنال ستيتس أيا بربرية قال مو دكتور ميسو إذا ما يتوبيان أشوفه ودكتين هي أهل زون الجماعية أجي يشوفه على هذه المرور إيران هذا الله سميه تشير ميسو كونفور قلبتني تشير ميسو مركاسي ميش كبحيا حقيقة وتوي مريم مقدوش وداينا كي قلنا عاصي كشرتا تبي بيسد وانا اقوم بكشرك هاي حالة انو عاصي وحكا لو انا نهد الدونين وقت بغان نقا غادين نكشرك ايو كما شاكيس ويري قيدنا كما شاكيس من الدون سينا كشاكيس وانا قي سومالا والا غرين ايا حمان تايري سومالا نير لغار كو اركا يسا لقين ايا والا بومبونين ايا دادكي ري سومالا نو حمان تايري لو بومبوني بي لتشبون ايا ومركا دي واحي نقا ديمان sons of nationalism كمان نقا ديمان مركا دي موادنين من هندي من هند الوطنيين من هندي مركا way naga maqan yihiin xaqii wadankeenu aynu ku lahayn iyo waajibkii naga saarnaa labada way iska ilowniday ee xaq waa buu nasiyo nabadgelyo iyo qurux iyo wanaag boo lagu helay maanta laakiin dee taasi inooma muuqato inu saan aynu hadlano oo aynu mar walba saan u doodayno aniga iyo lama ahayn inoo muuqato haynoo muuqdo waxaynu samaysanay aynu ku dagaalano oo yaasheen iyo aabiyaasheen wixii ay nooga tageen wanaaga kayd aynu noqdaan wax inaynu ku biirano inuu baahna iminka waxaa wanaag la qabtay halka la soo gaaray وكيد ايوغا يو بياشا قبتين كي باد كو عياري سايو دبتان حمر انت لغ دولا لورن ايا نبت با كتير تماين نبت كتيرين او داد كان لهيه كعين ايا مركاسا سومال لان عايد ايدا لوضا دولة عايد ايدا لوضا حزبية دال عاية ديمقراطية دال عاية ونا جي نبت قليد انو سمي سنين ايا عاية انك عاية انو افلقا دين نينتا تاسينا ما احوح وناكسن ما احين انو ساسو كلا سمينو وحيادين انو وح وناكسن اللي نحيو كرو قادنو isla marka qaladaadka aynu galayna aynu sideynu u saxnaa iskaga nimaadlo ka sheekaysana baa ma yahayn saynu u soconaa ma haasi ibnaadanka meel looga socdo wasaxay waa nima oo aan wanaagsanayn dimuqraadiyaduna sidan ma aha oo adduyadu san uma dhaqanto laakiin kaalinta waxaa gabay dadkii elitska ahaa ama xisbiyaha ku jireen ama dowladda ha ahaadeen ee public relationska dejin lahaa ee psychoanalytical maaragtay thinking of the people of somaliland thought provoking waxa la yidhaahdo samayn lahaa ee maskaxda carin lahaaye dadka wax bari lahaaye wax samayn lahaa ayaa meesha inooga maqan taasu waa taa wey waxa kale oo aynu ognahay soomaaliya inay ictiraaf oo keliyan haysato wax kale ma hayso balek u fiirso social disintegration baa jira dadku way kala furfuran yihiin state state u gudbayaayo cid cid aaminsan ma jirto qabaayil bay u kala fadhiyaan guri bay iskula fadhiyaan mid walba ciidan buu keensanay shayuuka kale midba ugandis wata midba burundis wata midba kenya wata midba ethiopia wata midba jibuuti la joogta laysuma gelaya xerooyinka noocaas ta kale waxa weeye waxa ku dhacay oo kale political fragmentation nidaam aan laba samaysan oo soconba karin oo soomaaliya dhexdeeda ka socon karin oo lagu batala gelin dadka isku afka ee isku diinta isku dhaqanka ee aan wax badan oo taariikh uu ku kala duwan yihiin aanay jirin in la kala qoqobo saa loo kala fariisiyo aan oo federalism la yidhaahdo ayaa soomaali madax loo geliyay iyagumay dooran looma codayn markuu stateku doonayo inuu stage ka guuro systematic stage baa laga guurayaa another new systematic stage kale ayaa la gelayaa inta badan dadkay kusoo noqotaayo referendums ama afti baa la qaadaa taas weligeed xitaa dad la weydiiyo elites afti lama qaadi karo waxda doorasho lama keli karo amnigii baan sugnayn laakiin ma laysugu yeeray dadkii wanaagsanaa ee elitska ahaa culimada diinkii dadkii waxbartay dadkii siyaasadda ku dhex jiray oo ma layidhi maxay noodana soomaaliya weligeed lama odhan lamana doonayo la yidhaahdo waynu ognahay economically waa collapse nidaam cashuur lagu ururiya ma jirto maalin walba waa baryo in muqarafada wax lagu soo qaato konton milyan oo dollar oo ay dowladda si toosa inta usoo saarato ay qaataa ma jirto airbootkaygiina cid kala fadhida madaarkaygiina cid kala fadhida cid in yar afka laga siiyo lacag oo la siiyo ku dhaqdhaqda mushaarka iyo askariga saa looga bixiyo xildhibaanka looga bixiyo madaxweynaha iyo wasiirada iyo prime ministerka iyo cid walba looga bixiya waay ku faraxsan yihiin halkaasi taagayin b b cduna taasay la jecesha maxaa markaa dhacay dadkaa b b c la yaaba maa sheegaya b b cdu iyo v o a daba ku dar iyo meel walba ay soomaali joogto waa laga haystaa dagaal markaa warren media la yidhaha baa lagugu soo qaaday wixii wanaagsanaa o dhan baa laga qaadayaa wixii xumaa o dhan baa lagu saaraya
dhibaatada aad iskaga waxa kaliya aad iskaga difaaci lahaydna waxay ahayd inay dowladdeen inoo sameeyaan wax la yidhaahdo public policies, siyaasad qaranku ku shaqeeyo oo wasaarad walba ay ku shaqeyso oo transparent ah oo daahfuran oo la yaqaano. Hadday taasi noo jiri lahayd qaladaadkeenni wixii inaynu saxi lahayn wax walo laynagu leeyay waxba inagamay tarin gudahuna dadka gudaheennuna way ishaysan lahaayeen oo dad walaalo ishaysto meel u socdo ujeeddo leh ayaa laga dhigi lahaay oo hamadooda ayaa kor loo soo qaadi lahaa enthusiasmkooda iyo hawaayadooda inta kor loo qaado loo oran lahaa halkaasaynu doonayna inaynu gaadhno oo vision baa la abuuri lahaa. Public policiesku vision bay abuuraan. Waxa kaloo inaga inaga maqan oo aad arkaysa inay inaga maqan yihiin waxa la yidhaahdo pillars of governance. Pillars of governanceku waxa weeyaan shuruucda dowladnimadu ay ku shaqeyso oo dadkuna ay la yaqaanaan ay kula shaqeeyaan. Sharciyada dowladdu saasay tiri, kana sidaasay tiri, waa lagula shaqeynayaa. Dadkii baa fahmaya, dadkii baa la barayaa, curriculumka iskuulada lagu darayaa. Waxa weeyaan dad meel u socdo oo la yaqaano meesha u socdaan weeye. Marka taasina waxaad ogtahay inay jirin. Waxaynu ku soo goobanay internal conflict oo weliba cidda u sii daadegaya, intu sii fool xumaaday, qabaayl u sii daadegaya. reer hebel xisbigan buu leeyahay, reer hebel xisbigan buu leeyahay. Tii baynu aynu qarsannabe aynu nidhi democracy baynu nahay oo dibadda inuu soo saarayna waa kaa kalba suldaan soo fadhiistay telefishin ay yidhaahdaanu beel heblaaya nahay waxnu galnay halkan iyo beel heblaaya hadda nahay waanu ka baxnay kan. Deetana intii bay qaateen way ku baabiyeen dadkaagii baa caruurtaadii baa maalin walba la qaadanaya oo jiirir baa laga dhigay rats bakubasaasa niyad jabiye ka kale iskuulka dhiganaya waxbarashadii nabadgelyada haysa niyad jabiye xamar uga dhiga oo ololeysa qiiqaysa oo inay wax ka digto aan ogahay maanta anugu 25 sannadood ee soo socotay inaan wax badan iska bedeli karayn oo caqabadaha dowladnimada wax ka adagaanay jireen inay dhisanto ayaa loogu baaqayaa oo loogu yeedhiyay leeyaalkan oo inay yar lacag la sii ugu yeedhiyay oo hotel la dejiyey oo security adag lagu xiray oo aan waxba noqonayn oo dhibaatoonayn ayaa u yeedhiyay oo deetana markaa niyad jabilmay. Mid kale dowladnimadu waxay stageka kalba contagaska xaaladaha lagu jiro ay inay la socoto ay wanaagsan stagekii ay ku jirtay 2010kii Soomaaliland maanta kuma jirto. Maanta dadku wada Facebook bay leeyihiin waka warkaygaana halka idin kasoo tibinay dad badan baa akhrisan doona maqli doona daawan doona internetkiiba faasoo la haystaa awlo waxaana may jiri jirin nin walbaaba wuxuu ku kalsoonaan jiray inta yare uu dowladda kaarkayo waxaa iyo inta mucaaradka kaarka laakiin wuxuu way ka baxeen oo isku xidhmay kii suudaan joogay soomaaliga ahaa iyo kii muqdisho joogay waxaan way isku xidhayaan. Haddaad markaa siyaasad cad oo dowladeed samayn weydino public policieska aan hadda ka sheekeynayo iyo pillars of governanceka dee dalkaagii shaqayn kari maayo socon kari maayo. Ugu dambeyn waxaan u baahanahay inaynu sameyno national awareness dowladda looga baahan yahay oo kow ay ka tahay public relations la sameeyo oo vision la abuuro oo public policies waaweyn la dejiyo oo pilots of governance la dejiyo oo dabeetana dhalinyarta lagu hago oo jaamacadaha la bedelo si ay u shaqeynayaan oo wadaniyada lagu xidho oo iskuulaadka wadaniyada lagu xidho oo dadkan dalkooga la jeclaysiiyo oo dadkan dalkooga inay leeyihiin la baro oo dalkan dalkooga inay cid u dhaantaani jira haddii soomaaliya iyo somaliland midoobayaan somaliland iyo soomaaliya wada socda dadkooga midoobaya individualskan yaacaya baxsanaya fakanaya say jiirka u baxsanaya ee niyad jabinaya kuwii kale sii joogay ee dhibaatada ku haya iyo qadiyadan meel alla meel ayuu socoto la garan waayey gidaarka madaxa ku dhufatay intay kuwii maamulayay garan waayeen dabeetana odayaashii kusoo snoqdeen oo oday maantaan cilmi iyo caqli uu leeyahay jirin oo layidhi reerbeed hor joogtaa hoos fadhiya taas inaynu ka baxno oo aynu ka badbaadno aynu u baahnahay. Arrinta ugu dambeysa b b cda shalay waxaa la casuumay afar nin maleeg tusaalaha waxaa soo hadalay igu dhaliyay baan doonaya inay soo gulaanado afar nin baa shalay la casuumay laba ka midi mid uu reer koonfureed buu ahaa somalilan qadiyadeeda maxaa ka khuseeya way odhan kari waayeen labada nin midna wasiirka madaxtooyada ahaa midna uu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka way odhan kari waayeen war anagu anagu anaga dee ku kala duwan qadiyadan reer somalilan baan wadanahay yaa dooda nala gelaya laba nin oo aqoonyahan oo somalilan oo qadiyada somalilan oo galmiya la waayey maxaa laba nin oo aqoonyahana oo qadiyada somalilan diidan oo kasoo horjeeda loo keena idaacaddiina markaasay ku leedahay dowladda federaalka ah ayaa waxaan diidan marka ka erega federaal marka lagu leeyahay macnaha waxa weeyaan adigaan hadlaya waxaad ku hoos jirtaa federaalka waan la yidhaahdaa soomaaliya way diidantahay soomaaliya inagusayna wax federaal la yidhaaho aynu garanayno oo aynu naqaanaa ma jirto wax federaal oo system u shaqeynayo soomaaliya ka shaqeynayana ma jiro
إننا كم تشرنو محمد حاشوح كليه فدرالك كلا عرقتي بان وارين تاكونا تاس واحي عضيان إيسا إن فدرالك واحدو النقلاتي مضح كاقا دفتين ويكاقا فريسين ويكو مير دورسيه إن يكو غليسياني نت فدرالك ميتا مرادا تلا فدرالك عرقتا ونكو كلا دوانا مرقا عرما كلاوتك كمي تيم باشرا سوما نما كاد غدية دلن سوا يسين عبد الرحمن عرش نوح كليه صاحب كي عبد إسماعيل ووحو دورك واحد ليو قديد السومال لا كسور شيدو يساقو ووحو والبوغ لغضين لو تسكو قبانايا أيو ليه واحا لو حاوليو داني أحاين المامو القبالي ديو قبال كايري سومال لا ليلا هذا يسداسي سومالي هو سمات واحا صورة مقرر عيو كلي فلغضان نين اي سومال لا كسعودي من الدولة دا كسعودي من نحوس بيقي the main opposition party من الدولة من سومال لا مكسعود labadii nin bal waxay yiraahdeen ay labadii nin oo qoyanaba lagu yeeray aloosha u fariistay qadiyad diba gibigeey inta laga bedelay halkii uu socotay anigu waxaan ahay dadka koow ka soo horjeeday in saldhiga military la sameeyo haddana waa ka soo horjeeday way faa'iido ay u leeyahay waan boqol jeer waan ka hadlay ku noqon maayo imka faa'iido ma jirto laakiin ma keen noqoto in nimanka la yeero waxa la yahay waa nimankan aniga ay igu yeerin ولكن بي بي سي لا انت وضحت لنا بي بي سي لا سوى سمي حروي انت وزير كل هذا ما حروي وزير كل صوحه oo laga dhigeenay Soomaaliya hoostimaado oo ayay soo yaayeen markaas dadkii reer Soomaaliland ee Facebook iyo meel walba ka hadlaye social media ku xidnaaye meel walba ku xidnaa ayaa waxa ku leeyahay cirra badii maay maxamuud xaashaad badii waxa lagu doodayaa Ilaahay baan ku dhaari waa dhalinyaradii labeenta uu noqon lahayd wadankan ee socodsiin lahayd baa waxay ku murmayaan cirra badii maya cirra ma badin maxamuud xaashaad badii hadda labadooda waa laga soo badiyay وسومال لان بلغ سو بدي اول سوسيا سيديو قديد هذا الكل و خو كدرن يحي محمد ميديا لا يدحدا و دبل اتش زوت وي سيف لا باب وي اما وحبات كدلي اما هذه كدلي تا كو سو جيدان و او سيف وي كدلي سا داي كو سو راد ادو غنا ماركت ساتر ادو ويدي وي واخ كمرو افكا واخ كمرو غير عرب واخ كادق ميجرو دغال كادق ميجرو ديو اي كشا طلع ايك كود وورك ايك dagaal ka dhacay mushri ee lagu kala guuleystay imaanta manfaaciye adduyo ay lahayd oo dhan Mareykan iyo Yurubiyanku ay ku qaateen ee Ruushka iyo Soviyeetka xilal laga tagay ma ahayn qori la isku qaato lagu kala qaaday ma ahayn faa'iidadii ugu badnayd ayaa soo gashay markii dagaalkii afka kaga guuleysteen dagaalkii afka diblomaasiyadda arabkaas lagu kala guuleystay iyo ideologies lagu kala guuleystay tiiba maanta Soomaaliland laba nin loogu yeeray laga soo guuleystay markaas dadkoogii kala taageersanaayay masaakiinta ku murmayaan erra guuleystay maye maxamuud xaashe guuleystay waa qoladii kulmiye taageersanayd iyo qoladii wadani taageersanayd waan nuu sanayn isku dhaaneel baadare waxaan waxa weeyaan waxaan socon karayn oo aan shaqayn karayn Soomaaliland san ku shaqayn karmayso san ku socon karmayso waxaa looga baahan yahay dawladda iyo dadka xilkaska ah ee meel walba joogaan ama mucaaradda joogaan ama meel kale joogaan wadankeena sanay nuu dhaananiyo nuyo oo gabdhay hoos aanay nuu dhaan oo inagana isku muuqanno ee la iskeen tusay uu dimuqraadiyada yaree socon weyday meel lagu dhaqaaq weyday dee la fikir baa lagu wadaayo afkaar iyo ahdaaf baa lagu wadaay oo siyaasad iyo aragti baa lagu wadaay markay aad u dhiibateen dad aan wadiba karay oo aan dhaqaajin ba karayn oo halka ay taagan tahay in meel lagu wadi karin ayaa dibatana kusoo goobatay inta jaranjar dheer kasoo dhacda إذا كنت وقصان إذا كنت مرتان ريلي بالكان وعضين يالك مومر يالك مومر ليتنا بيلي بلا يالك كبحث يالك ساكي بحث روح إنو إله هبا كو داري كو شاكين إنا روح إنو باهنا يدل كينا إنو إنو حقا تسنو إنو إنو بيسنو إنو إنو سمي سنو وح إنو كو كلا بدبادنو أي إنو كاكب بدبادنو علا لها دوية دي وحيبا كلا قد سني مارتي شور كا دوية دا كدعي شور با كدعي دوية ملو بق وحبا ساوغ صباحية تاين كبد بدل لو بهي تغالا هاين بد بدل لو بهي مجتمع هاين بد بدل لو بهي فكر هاين بد بدل لو بهي دين تاليو واحد من سنت هاين بد بدل لو بهي اركتدا دي افكار تاليو هملا دا دوين بد بدل لو بهانت او اد حالو دا تكتوك و كو سو سوده دلي دونت
inta yaraad haysata rag baa kasoo shaqeeyo keenay, dirka ku keenay, bilaa mushaar bay ahay ragga keenay. Waxaana maanta aad ku murmaysaaneed, ku dulqayraysaan, dulqaadka ku dulcunaysaaneed, jahawareerteen. Ragga keenay waxay ahaayeen rag dhexda xidhay oo gaajaysan bay ahaayeen, mushaarna aan qaadan. Tiibaa doonaysaaneed idinku cuntaan ood gufano ku noqotaan, parasites baad noqoteen. War waxaan u baahannahay inaynu qadiyadeenna hal mid ka dhigno oo aynu midayno oo aynu hore u socono. Dee hadal maantao dhan badin maayo waan ka badiyay intaan ugu talagalay. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa BBC-dana ha la isku ogaado. Waxaynu u baahannahay inaynu cidda eedayno iyo cidda inaynu eedayno uma baahno waxba inaga qaldan wixiina aynu saxayno aynu hagaajisanno si aynu hore ugu socono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.